خسارة وحا إلهي قرآن كأوكو شيئي خسارة حقبت وحويان وقفك آخرا مركا لتقل إلى ذهبل الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحابته الراشدين وعلى الداعين بدعوته إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته walaalayaal ku soo dhawaada mu'tamarkii 8aad ee idin soo qaban qaabiyeen markaska Tawfiiq Islamic Center maanta waa maalintii koowaad muhaadaradana waa tii shanaad magaceeduna waxa weeyaan calaamatu saa'a calaamadaha waqtiga qiyaame waxaan inoo soo jeedinaya sheekheena Sheikh Maxamed Cabdi Umar fal yatafaddal mashkuran majura بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار معاشر الإخوة والأخوات موضوع محاضرة وسيدي لوري لو شيغي أشراط الساعة انت أنا قذقلين waxaan jeclahay inaan ka hormariyo nin kamid ah mashayikhdii iyo culimadii dacwadan u soo khidmaysay wax badan runtii ka soo qabatay oo haddana xanuunsan inaan ilaahay tabaaraka wa tacaala u barino inuu caafiyo waa sheekh yuusuf cali dhuux weeye culimadii dacwadii Soomaaliya si fiican uga soo qayb qaatay buu ahaa haddana South Africa uu ku xanuunsan yahay ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan u weydiinaynaa inuu caafimaad degdega siiyo isaga iyo muslimiinta kale ee xanuunsanba taa haddaan intaa kaga gudbo mawduuca ashraatu saaca macnaheeduna uu yahay calaamadaha saacadda lagu garto
saacadu macnaheedu waxa weeye waa qiyaamada iyo adduunkan aan hadda joogno dhammaanshihiisa inuu dhammaanayo wabitaali inay nolol kale ka dambayso. Noloshaa dambe ee loo yaqaano nolosha aakharo iyo noloshan hadda aan joogno oo ah nolosha adduunyada ayaa waxa u dhexeeya oo kala saaraya saacadda qiyaamada. Saacadda qiyaamada wixii ka horreeyana waa noloshii adduunyada, wixii ka dambeeyana waa nolol aakharo. Saacadda qiyaamada saan u tegi doonno amaan ka hadli doonno wax waqtigeeda la yaqaano ma ah, oo ilaahay tabaaraka wa tacaala baa khaas la ah, laakiin calaamadaa jira lagu garan karo inay soo dhowaatay, adduunkiina uu gabagaba yahay, aakharo iyo noloshii dambana inay soo dhowdahay. Taa iyada ah calaamado badan oo qur-aanka iyo sunnadu ay tilmaameen oo ku tusayaa jira, waana tan hadda ujeeddada laga leeyahay muxaadarada ashraatu saaca. Waa qayb ka mid ah al-iimaanu billaahi walyowmi alaakhir, allah iyo maalinta aakharo la rumeeyo qayb ka mid ah waxa weeye in la rumeeyo wax kasta oo qur-aanka ku yimid ama axaadiista nebiga sugan ku yimid sallallahu alayhi wasallam oo ku soo arooray oo waxyaalaha imaan doona ah, waxyaalaha dib ka imaan doona ee soo socda ka mid ah. Faa'iidada laga helayo waxaa ka mid ah oo laga faa'iidaysanayo ruuxu markuu ogaado qiyaamadii iyo saacadda iyo calaamooyinkeedii inay waxna yimaadeen, waxna la sugayo, waxna aan hadda dhex joogno, waxna tageen, markuu ruuxu ogaado waxay u kordhinaysaa ziyaadatul iimaan, iimaankiisa siyaadaya. Maxaa yeelay waxyaalihii uu nebigu sheegay sallallahu alayhi wasallam oo dib ka dhacay oo siduu u sheegay u dhacay, horeyna mughayyabaad qarsoon ahaa, ruuxu markuu arko iimaankiisii uu aakhara rumaysnaa, rasuulka rumaysnaa, qur-aanka rumaysnaa, xaqa rumaysnaa baa siyaadaya. Wax lagu sii sheegay ood haddana aragtay wey. Waxaa kaleetoo ka dhalanaya ruuxu markuu ogaado adduunyadii inay horay u badatay wax laabanna wax yaryahay, gabagabadeediina calaamadaheedii in badanay yimaadeen, in badanna soo dhow yihiin, waxaa ruuxa galaya istiyaariyo diyaar garow, oo waxaad isu diyaarisaa xaaladan cusub iyo noloshan cusub tii aad sii joogtay adduunye waaba gabagabo iyadu ee tan soo socota, isu diyaarina ruuxa waa ka faa'iidaysanayaa. Oo kullamaa ruuxu aakhara iyo cilmigeeda iyo aqoonteeda iyo rumaysnaanteeda, kullamaa ruuxu uu ku dadaalo, kullamaa ruuxu xaalkiisu isbedelo oo noloshiisu isbedesho oo cibaadadiisu isbedesho oo dhaqankiisu dhan isbedelo. Saas daraaddeed baa qur-aanka kariimka ma maraysid safxa ka mida qur-aanka ilaa maalinta aakhara laga warramaya. Meel kasta waa mabda'u aad u qur-aanku xoogga u saaray weeye, si aadan berri u qoomoonin oo berri markii aad xaqaa'iqdii u tagto lagu sheegayay, si aadan berri aadan shallayto iyo qoomamo ayna kugu dhicin. Wixii waa soo socdaa, waana xaqiiqo la hubo weeye. Inaad marka qaabkaad u waajihi lahayd isdiyaariso, markaad ogaato inuu imaanayo, faa'iidooyinka aad ka helayso ayay ka mid tahay oo aadan noqonin qolyuhu Rabbi sheegay tabaaraka wa tacaala fi lqur'aan alkariim, an taquula nafsun yaa xasrata calaa maa faradtu fii jambi illaah wa in kuntu la min asaakhiriin. Dadba maalinta aakhara markay tagaan
oo xagga xaqaaiqdii loo sheegahayay ee looga warramayay markay tagaan oo isdul taagaan baa waxay leeyihiin, shallaytadaydee waan qoomamoone, wixii aan khalday waxaan halleeyey. Haa, markaasu wuxuu leeyahay, alla maa dib la ii celiyo, jaanistan baa maalaysiiyo, hadduu alla iwaafajin lahaa warkaas iyo calaacalkaasi intuusan kugu dhicin baa la doonayaa in intaad xaqiijiso in noloshani aad ka guurayso oy dhammaanayso asal ahaanteedaba aad markaa isu diyaariso nolosha soo socota iyada ka dambaysa. Saas daraaddeed ayay culimmadu dadaal gooniya waxay ku bixiyeen inay ka hadlaan qiyaamada iyo saacadda iyo calaamooyinkeeda iyo waxyaabaha ka soo horreeya ee inay dhowdahay lagu garanayo. Kutub badan bay ka alifeen oo culimmadu sunnadu ay si gooniya uga alifeen baabka isaga. Taa intaa markaan kaga soo gudubno, mabda asaasi ah oo inaynu rumayno laga maarmaan ayuu qur-aanka iyo sunnaduba taqriiriyeen. Mabda'aasi waxa weeye, qiyaamada waqtigay imaanayso ee adduunkani dhammaanayo ee nolosha dambe la bilaabayaay taxdiid ahaan taariikhdeeda iyo waqtigeeda ilaahay tabaaraka wa tacaala cidna uma sheegin. Waa waxyaalaha allaha tabaaraka wa tacaala uu gooni la yahay oo cid yacnii cilmigeeda loo furay aysan jirin, laa malaa'igta walaa rususha walaa ambiyada, cid ilaahay uu siiyey tabaaraka wa tacaala cilmigeedii aqoonteeda ma jirto, bal waxay ka mid tahay mima sta'thara allahu tabaaraka wa tacaala bicilmihi, waxyaalaha ilaahay uu khaas la noqday aqoonteeda iyo cilmigeediiyo garashadeeda oo uu gooni leeyahay bay rabbi ka mid tahay tabaaraka wa tacaala. Qur-aanka kariimkaa ayaa allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay yas'aluunaka can isaacati ayaana mursaaha, waxay ku weydiinayaan saacadda waa qiyaamadee goormuu imaanayaa, waqtigeedu waa goorma, su'aashaasay ku weydiinayaan. ee nebiga waxaa tidhaahdaa innamaa cilmuhaa cinda rabbii, cilmigeeda iyo waqtigay imaanayso iyo tafaasiisheedu ilaahay agtiisay taallaa, laa yuujad liihaa liwaqtihaa ilaa hu, isaga unbaa cilmigeediiyo muujin mooye, isaga unbaa garan mooye, cid kaloo garanaysa ma jirto. Dadka sidaa ku dheh, saqulat fi samaawaati waalardi laa ta'tiikum ilaa baqta, qiyaamadu markay dhacdo samaawaadkana waa ku culus tahay, dhulkana waa ku culus tahay, idinkana si kada ah oo ku talagal la'aan ah ayay idinku imaan mooye. inta laydin sii sheego taariikhdaasay imaanaysaa laydin dhihi maayo, laakiin xilli aydaan ku talagashanay oo adduunyadu idiin camiran tahay oo magaalooyinkii iyo howlihii iyo aad kala wadataan oo shaqaysanaysaan unbay si kada oo lama filaana idinku imaanaysaa. laa ta'tiikum ilaa baqta yas'aluunaka ka'annaka xafiyun canha. Nebi Maxamedow, qiyaamaday ku weydiinayaan ee saacadda sidii adigu xogogaal u ahoo kale, sidii adoo ka warhayo kale, sidii adoo cilmigeediilaho kale ku weydiinayaan, qul innamaa cilmuhaa cinda allah, waxaad tidhaahdaa cilmigeedu ilaahay agtiisu yaallaa, anigu ma aqaano, allah baa haya tabaaraka wa tacaala, walaakina akthara annaasi laa yaclamuun, dadka badankood ma ay oga, laakiin saacadda iyo qiyaamada cilmigeedu allah baa gooni la ah tabaaraka wa tacaala, cid uu daalacsiiyeyna ma jirto. sanadka, taariikhda, waqtiga adduunkani dhammaanayo ninna looma sheegin. saas daraaddeed xadiidka imaam bukhaari keyrka ay soo saareen waa xadiidka cumar, nebiga sal alay wasalam waxaa u yimi malakul jibriil isagoo nebigu saxaabada la fadhiya sal alay wasalam oo ay meel wada fadhiyaan, ayaa waxaa u yimi malakul jibriil oo nin iska soo dhigay, ruux bini aadam iska soo dhigay. markaasaa wuxuu weydiiyey nebiga sal alay wasalam su'aalo badan, su'aalihii waxaa ka mid ahaa akhbirnii can alislaam, islaamnimada iga waran. nebigu waa ka jawaabay sal alay wasalam, haddana wuxuu ihi akhbirnii can aliimaan, iimaanka iga waran, iimaan maxaa la dhahaa, wuu ka jawaabay. akhbirnii can alixsaan, waa ka jawaabay. markaasuu wuxuu yidhi akhbirnii can asaaca, qiyaamada bal iga waran buu yidhi, maxamedow qiyaama goortay imaanaysa iyo waqtigeeda wax iga sheeg. markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alay wasalam, ma almas'uulu canha biaclama min asaa'il, ka la weydiinayo aniga a nebi maxamedo sal alay wasalam ugama aqoon badni ka iweydiinayo adiga jibriil ah,
macnaha adiga Jibriil oo i weydiinaya iyo anigoo Nebi Maxamed oo i weydiinayso aqoonteedu iska meel bay inoo joogtaa wey, kaagama xog ogaalsani wey, adiguna Jibriil oo garan maysid aniguna garan maayo. Jawaabtii Nebigu sallallahu alayhi wasallam markay sidaa noqotay ayuu markaa kadib wuxuu yidhi, haddaadan garanaynin ana aanan garanaynin, iga waran marka calaamaadkeeda iga waran, waqtigeedii la garan waa, malakul Jibriilna garan waa, Nebi Maxamedna garan waa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Cid kaloo marka garan kartaay ma jirto, cid kaloo garan kartaay ma ay jirto. Waxyaalaha Rabbi tabaaraka wa tacaala uu qarsaday ee addoommadiisa ka qarsaday bay ka mid tahay waqtiga ay qiyaamadii saacaddu imaanayso. Saas daraadeed ayaa waxaa isku dayan culimmada qaarkood inay bal wax ka tilmaamaan adduunyadan iyo cimrigeeda, sida Imaam Suyuuti oo kale wuxuu isku dayay fi kitaabihi Alxaawi Lilfataawa ayuu baxthi ku leeyahay. Baxthigaasi wuxuu kaga hadlayaa oo isku dayayaa bal inuu tilmaamo adduunyadii in imisaa tagtay, imisaase laaban. Akhiira wuxuu ku soo gabagabaynayaa oo uu leeyahay adduunku wuxuu ahaa sidiisaba 7,000 oo sano ahaa, 6,000 oo sano horay u tagtay. Nebi Maxamedna waxa la soo saaray buu leeyahay 1,000-kii 6-aad aakhirkiisa la soo saaray. Sidaas daraaddeed adduunyadii Nebi Maxamed markii la soo saarayay waxaa ka laabnaa 1,500 muddo ka yar baa ka laabnayd. Suyuuti wuxuu dhintay qarnigii 10-aad bilowgiisi. Asagu markaa uu dhimanayo wuxuu leeyahay adduunku 500 oo sano oo hadda ma sii jiri doono. Waa qiyaas iyo aasaar daciifa iyo waxbuu isku ururiyey 500 ee sano. Sanadkii hadda waxaan ku jirnaa qarnigii 15-aad baan ku jirnaa hadda, adduunyadiina waa dhisan tahay. Qiyaasta marka uu isku dayay Imaam Suyuuti iyo rag la mid ah waa qiyaas khilaafsan qur-aanka iyo sunnadiiba khilaafsan waay, laanna shay ilaahay cilmigiisa qarsaday ninkii isku daya inuu wuxuun ka ishaaro wax ka tilmaamo, yacni meel cidlaa unbuu wax dhigi. Sidaas daraaddeed sax ma aha ninkii wax ka sheegayna wax uu macnaha uu iska mala awaalu sheegay. Yacni cimriga adduunyadan meel laynoogu sheegay ma jirto, ilaahay baana tabaaraka wa tacaala khaas la ah oo gooni la ah garashadeeda iyo aqoonteeda. Laakiin waxaan haynaa oo qur-aanku noo sheegay markii Nebi Maxamed lasoo saaray sallallahu alayhi wasallam oo qur-aanku degayay inay adduunyadii gabagaba tahay oo waqtigeedu soo dhowaaday. Qur-aanka Rabbi ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala iqtaraba linnaasi xisaabuhum wahum fii gaflatin mucriduun, dadka waxaa u dhowaaday xisaabtoodii ayaguna waxay ku sii jeedaan moogaan iyo halmaansanaan bay ku jiraan, waxba kama warhayaan, xisaabtoodiina waa dhowaatay buu Rabbilahi tabaaraka wa tacaala. Iqtarabat as-saacatu wanshaqa al-qamar, saacaddii waa dhowaatay dayaxiina waa kala dilaacay. Dayaxa kala dilaaciisu wuxuu ahaa mucjize nebiga la siiyey baa haydo, intuu maka joogay ayuu dayaxu intuu kala jabo 2 qaybood noqday, ayay qaybina xagga martay qaybina xagga martay marka. Laakiin iqtarabat as-saacatu, waqtigii qiyaamadu waa dhow yahay. Qur-aankii baa degaya inay dhowaatay marka waa laynoo sheegay, inay dhowdahay waa laynoo sheegay. Nebigeennana salawaatu rabbi wasalaamu calayh xadiidka Sahal ibni Sacdin Saacidi fi saxiixi al-Bukhaari ayuu wuxuu ku leeyahay, bucistu ana was-saacatu kahaatayn, bucistu ana was-saacatu kahaatayn, aniga iyo saacaddii qiyaamada waa nala soo diray aniga oo annagoo sidaas oo kale ah. Markaasuu wuxuu isku lamaaniyey nebigu sallallahu alayhi wasallam labadii safarood, farta murugsatada aan dhahno iyo fardhaxada, aniga qiyaamadii sidaas oo kale aan isku nahay buu nebigu sallallahu alayhi wasallam. Bimacnaa inta labada farood isdheer yihiin intaasoo kalaan kala dambaynaa waay, anigu intaasoo kalaan iyada ka horreeya, iyaduna intaasoo kale iga dambaysaa. Lafdiga Axmed iyo Tabaraani ay soo saareen bisanadin xasan ayaa wuxuu tilmaamayaa nebigu wuxuu yihi sallallahu alayhi wasallam, bucithtu ana was-saacatu jamiican in kaadat la tasbiiquni, buu nebigu sallallahu alayhi wasallam, anigii iyo saacadda waa nala soo saaray oo waa nala soo diray annagoo wada jirna, waxayna sigtay buu nebigu sallallahu alayhi wasallam inayba iga soo hormarto. In kaadat la tasbiiquni, waanu wada soconnaa
waxaynaba sigtay qarka u taarantahay inay iga soo hormartaba. Bimacnaa waxa weeye, xilliga nebi maxamed la soo saarayo salawaatu rabbi wasalaamu calayh oo 1400 sano hadda laga joogo ayaa wuxuu nebigu leeyahy sal alay wasalam, qiyaamadii iyo saacaddii iyo anugu waan wada soconnaa. Way dhowdahay wey macnaheeda, waqti badani kama laabna, hana ugu talagelina wey macnaha qiyaamada. Marka sidaas weeyaanoo waqtigeedana lama yaqaano, laakiin inay dhowdahay bay nusuustu tilmaantay. Saacaddana saddex macnaa loo isticmaalaa, asaaca saddex macnaa loo isticmaalaa. Macnaha koowaadi waxa weeye asaacatu suqraa, saacadda yar ama qiyaamada yar. Qiyaamada yar waxaa la yidhaahdaa ruuxa dhimashadiisa, leanna ruux walba markuu dhinto faqad qaamat qiyaamatuhu, saacaddiisi iyo qiyaamadiisi way dhacday. Adiga caawa haddii lagu aaso qiyaamo dambood sugi ma jirto, khalaas markaasaa hawlahaagu kuu bilaaban, xisaabtaadii kuu bilaabatay, abaalgudkaagii kuu bilaabay, hadduu xumaa iyo hadduu fiicnaaba, marka qiyaamadaadii dhammaatay oo way kuu dhacday adiga. Taasi waxaa la yidhaahdaa asaacatu suqraa, oo ruux walba iyo dhimashadiisa khaaskaaba. Macno kalena waa loo isticmaalayo asaacatu lwustaa, midda dhexdhexaadka, oo waxaa la yidhaahdaa dadka isku qarniga ah ama isku da'da ah markay dhammaadaan waxaa la yidhaahdaa saacaddoodii baa dhammaatay, waa isku saacad. Dadka hal mar wada dhasha isku da'aadda ah, dhimashadooda hal mar ay dhammaadaan, ayadana waxaa la yidhaahdaa saacaddoodii baa dhammaatay baa la yidhaahdaa. Masalan 80 sano, 70 sano, 100 sano, intii isku waqti aba israacidday israacaan, ayadana saaca lwustaa baa lagu tilmaamaa. Oo nebigeenna sal alay wasalam xadiidu caaisha waxay leedahay, nebiga waxaa u imaan jiray dadka reer baadiyaha, acraabta reer baadiyaha u imaan jiray. Markay nebiga u yimaadaan sal alay wasalam, waxay weydiin jireen mata saaca, nebi allow saacaddu waa goorma? Markaasu wuxuu dhihi jiray nebigu sal alay wasalam, intuu fiiriyo midkooda ugu da'yar, intuu fiiriyo ayuu wuxuu dhihi jiray, in yacish haada lam yudriku lharamu qaamat calaykum saacatukum, uu nabi jiray sal alay wasalam. Kan hadduu noolaado, waa ka markaa ugu da'yar dadka meesha jooga, kani hadduu noolaado meesha ay da' iyo duqnima ku haleesho, qiyaamadiinnii waa dhacday buu yidhi, saacaddiinnii waa dhacday. Bimacnaa ka idinku da'yar meeshuu ku duqoobo, intiinnii kalena waa tagteen, waay wax idiin laaban ma jiro. Taana waxa weye waxaa la yidhahdaa asaacatu wustaa baa la yidhaahdaa. Ta ugu dambaysana waxaa la yidhahdaa asaacatu lkubraa, oo waa midda qur'aanka iyo sunnadu ay ka hadlaano inta badan adduunkan iyo gebagabadiisa ah, oo dhismaha adduunku baaba'ayo, dhulkani baaba'ayo, samadu baaba'ayso, nooluhu baaba'ayo, haddana dib loo soo noolinayo, lala xisaabtamayo, noloshii aakharo dambe la gelayo. Taasaa inta badan qur'aanka iyo sunnadu ay saacadda u isticmaalaan. Saacadda qiyaamadu marka, ama saacadda calaamaadkeeda, oo mawduuceennu hadda ku saabsan yahay, mawduuca calaamaadka saacaddu ku saabsan, maadaama waqtigeedii aan la garanaynin, laakiin calaamadaha jira ka soo hormaraya oo markii la arko lagu garanayo inay soo dhowdahay, mawduuca hadda taasuu ku saabsan yahay. Qiyaamada calaamadaha ka soo horreeya een doonayna hadda inaan ka hadalno waa laba qaybood. Qaybiid waxa weeyaan waa calaamado waaweyn oo aada u waaweyn, oo wax la arki jiray aan ahayn, oo adduunka markay yimaadaan durba isbeddel la dareemayo, ayaguna u imaanaya si isdaba joog ah, oo midi markay timaado sidii kuul furatay oo kale, inta kalena ay si xidhiidha u daba joogaan. Kuwaasi waxaa la yidhaahdaa ashraatu saaca alkubraa baa la yidhaahdaa, xaalado isbedello waaweyn oo adduunka ku imaanaya inta weli la joogo la degan yahay. Kuwaasi insha allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaan ka dhigi doonno xalqo dambe ama muxaadaro dambe oo tan ka dambaysa, ayaan ku soo qaadan doonaa calaamadaha waaweyn iyo isbeddelka adduunka ku dhacaya iyo siday u soo kala hormarayaan. Taa iyadaa waxaan ka dhigi doonaa muxaadaro dambe insha allahu tacaala. Laakiin waxaan kaga hadlaynaa hadda fadhigan calaamadaha yaryarka ah ee adduunka ka dhici doona, ee markay yimaadaanna astaan iyo calaamad u ah inay qiyaamadii weyneyd soo dhowdahay. Kuwaasi marka waa fara badan yihiin. Caadatanna waxaa la yidhaahdaa waa wax bini aadamku arki jiray,
wax bini aadamku arki jiray bay u badan yihiin, laakiin siyaadaya oo sidii lagu yaqaanay ka kordhaya way badan yihiin, waa badanayaan, waa la arki jiray intooda badan, shay qariib oo la yaab leh ma aha, laakiin sidii lagu yaqaanay bay ka siyaadayaan, sidii lagu yaqaanay ayay ka siyaadayaan. Kuwaas marka waa farabadan yihiin. Calaamaadka yaryarka ah marka la fiiriyo, iyaguna saddex qaybood bay u qaybsamaan. Qaybi waa calaamado intay yimaadeen nebigu ka sii warramay, nebiga gadaashii yimid oo dhammaaday. Kuwana waa calaamado soo baxay oo la arkay laakiin weli sii jira oo sii siyaadaya. Kuwana waa calaamado aan weli imaanin oo la sugayo imaanshahooda. Saddexda qaybood baa loo qaybiyaa, yacni waxa weeye calaamadaha qiyaamada. Calaamadahaasi marka aad bay u fara badan yihiin, mana koobi karno hadda fadhigan iyo muxaadaradan kuma koobi karno, laakiin inta waqtigu noo saamaxa ayaan ka soo qaadanaynaa insha allahu tacaala. Waxaa ka mida masalan, oo calaamada ugu horreysa lagu tilmaami karaa, bicsatu nabiyi sal alay wasalam, nebi maxamed soo saariddiisii, soo diriddii lasoo diray isagoo rasuul ah, waxyigu u yimid malagu, yacni waxa weye u keenay ilaahay hadalkiisa, soo diriddii nebi maxamed calaamad iyo astaan qiyaamadu inay dhowdahay ku tusayay ahayd. Lianna maadaama ilaahay rusushuu soo dirayay isagu ugu dambeeyo, macnaheedu waxay ku tusaysaa adduunka wax badan baa isbedelayo. Rasuulkii ugu dambeeya hadduu kan yahay, wixii isaga ka dambeeya adduunka waxaa loo diyaarinayaa marka in la gabagabeeyo. Sidaana macnaha ku tusaya, ama macnaha xadiidka ku tusaya, waa xadiid uu nebigu sal alay wasalam calaamado fara badan uu ku sheegay, oo masalan xadiidkii hadda aan soo sheegnay oo kaleeto, anigiiyo saacadda waxaa nala soo diray annagoo sidaas oo kale ah, waa kii aan soo marnay. Waxaa kaloo ka mid ah xadiidka Cawf ibnu Maalikin oo nebigu uri sal alay wasalam, icdud sittan bayna yaday saaca, qiyaamada ka hor lix arrimood tirsa buu nebigu uri sal alay wasalam, lix arrimood oo ka soo horreeya qiyaamada tiri. Markaasuu nebigu wuxuu ku bilaabay sal alay wasalam, yacni soo saariddiisi, soo saariddiisii kadibna wuxuu ka dambaysiiyey lixdaa arrimood waxaa ku xiga mowtii, dhimashadayda buu nebigu sal alay wasalam. Soo saariddiisiina calaamad bay ahayd, dhimashadiisuna calaamad bay ahayd. Hadduu dhintay, bimacnaa waxa weeyaan allah tabaaraka wa tacaala wakhtigii uu adduunkan khatimi lahaa iyo noloshii dambaa soo dhoway. Waxaa ka mid a masalan calaamooyinkaas oo isla xadiidka laftiisa ku timid, furashada ay muslimiintu furan doonaan baytulmaqdis, iyadana calaamooyinkaasuu nebigu ku daray sal alay wasalam. Xadiidkan hadda sheegaynay, xadiid sahl ibnu sacdin saacidi, xadiidka cawf ibn malik baan dhihi lahaa, ayaa macnaha uu nebigu ku sheegay sal alay wasalam. Lixda arrimood ee qiyaamada ka soo horreeya waxaa ka mid a buu nebigu sal alay wasalam, fatxu baytulmaqdis ama baytulmuqadas, baytulmaqdis furashadiisa. Baytulmaqdisna sida la ogsoon yahay waxay muslimiintu furteen sanadkii lix iyo tobnaad ee hijriga, sanadkii lix iyo tobnaad ee hijriga ayay muslimiintu baytulmaqdis furteen. cahdigii cumar ibnu khataab radia allahu tacaala canhu ardaah ayaa baytulmaqdis uu gacanta muslimiinta soo galay. Nebigu sal alay wasalam wuu sii sheegay in lay furan doonaan oo qabsan doonaan oo gacantooda uu soo geli doono, wuxuuna ku daray calaamadaha lagu garan doono qiyaamadu inay soo dhowdahay, baytulmaqdis oo gacantiina soo gasha. Wakhtigaasaa la furtay, wakhti dheer bay muslimiintu gacanta ku hayeen ilaa mar dhow muxuu ahay reer galbeedku ay yuhuudda ku wareejiyaan oo siiyaan. Waxaa ka mid a calaamadaha iyaga ah oo nebigu sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, daacuunka loo yaqaano daacuunu cumwaas. Cumwaas waa magaalo ku taalla Filistiin. Waxaa ka dilaacay daacuun dad badan baabi'iyey. Nebiguna wuu sii sheegay sal alay wasalam, wuxuu ku sheegay lixda arrimood ee qiyaamada ka soo horreeya tirsada uu yidhi. Waxaa ka mid ah muutaanun ya'khudu fiikum ka qucaasi lqanab, buu nebigu sal alay wasalam, geeri dhimasho aad u fara badan oo idin qaban doonta haddaad muslimiintiintiin, oo idin qaban doonta sida cudurka qucaaska la yidhahdo oo kaleeto oo adhiga ku dhaca. Waa cudur xoolaha ku dhaca oo markuu xoolaha ku dhaco intay sanka duuf ka sii daayaan xooluhu ay u la'erayaan si aan caadi ahayn u baaba'ayaan, sidaasoo kaleeto xanuun idinku dhici doono, idin baabi'in doona, kaasaa ka mid a calaamaadka qiyaamadu inay soo dhowdahay ku tusay.
wuxuu dhacay cudurkaasi daacuunka loo yaqaano daacuun cumwaas wuxuuna dhacay ficlan sanadkii 18aad taariikhda hijriga ah baytulmaqdis markii la furtay laba sano kadib ayaa waxaa ka dilaacay magaalada cumwaas la yidhaahdo daacuun baabi'iyey dad aad u fara badan oo muslimiinta ka mid ahaa ilaa 15,000 oo saxaabada u badan baa ku dhintay baa la yidhaahdaa raggii xanuunkaasi u laayay waxaa ka mid ahaa abu cubaydat ibn aljaraax amiinu hadihi alumma ragga waaweyn ee xanuunka u leeday muxuu ahaayey daacuunka u leeday buu ka mid ahaa intuusan dhicin buu nebigu sii sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xanuunkaasi dhiciddiisa iyo muslimiinta uu layn doono ee baabi'in doono astaamahaasuu nebigu ku daray isagana salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxaa ka mid ah calaamadaha qiyaamadu inay soo dhowtahay lagu garan doono xooluhu inay bataan sadaqadiina laga kaaftoomo wax qaataba la waayo dadki intay xoolihii ka bataan oo la wada dhergo in sadaqadiiba nin ka qaata ruuxii sadaqada bixinahayeba la waayo taana waxay ku sugan tahay xadiidu abi hurayra nebigu wuxuu yihi sallallahu alayhi wasallam laa taquumu saacatu xataa yakthura fiikum almaal fayafiida xataa yahumma raba almaali man yaqbaluhu minhu sadaqatahu yacni nebigu sallallahu alayhi wasallam wuxuu yidhi qiyaamadu imaan mayso ilaa ay xooluhu dhexdiinna ku bataan oo ay sida biyahoo kale u burqadaan meel la kala dhigan la waayo ilaa ninkii wax baxsan lahaa ee sadaqada la bixi lahaa murugtiisa iyo walbahaarkiisa ugu weyn ay noqotaba war sadaqada yaa kaa qaata talo yaa sadaqada kaa qaadan doona maanta wuu soo baxayaa dahab buu wadaa markaasuu jidadka wareegahayaa war sadaqada iga qaatuu leeyahay ninkii usoo taagaba wuxuu leeyahay laa araba lii fiihi dan kama lihi buu leeyahay mana rabo danna kama lihi culayskiisa ilaa dhaaf buu leeyahay meeshaad geyn lahayd gee waa la wada dhirgay laba goor bay dhacaysaa mar way dhacdayoo waxay ahayd xilligii cumar ibnu cabdilcasiis uu talada muslimiinta hayay oo muslimiinta intay futuuxaad fara badan ay heleen xoolihii laga dhergay ilaa zakadii iyo sadaqadiiba cid qaadatiya meel la siiyaba la waayeyba la wada dhergay nin walba meeshiisa ku dhergay way soo martay muslimiinta ilaa cumar ibnu cabdilcasiis alkhaliifatu araashid uu amray haddii xoolihii iyo sadakadii meel lagu bixiyo la waayey meelo kaleeto iyo masaalix kaleeto iyo meelo kale ha loo sarfiyo ha loo iilo ha lagu bixiyo marka way dhacday mar labaad bay dhici doontaa waa xilliga aan u tegi doono calaamaadka waaweyn markaan ka warramayno waxaa ka mid a ninka la yidhaahdo mahdiga imaanshihiisa mahdiga soo bixiddiisa xilliga uu mahdigu soo baxo oo muslimiinta uu taladooda qabto oo muslimiinta isku hagaajiyo iyadana xoolihiibaa intay bataan baa meel la kala geeya la waayi doonaa markaasaa ninkii sadaqada bixinahayay murug iyo walbahaar war yaa sadaqada kaa qaadan doona ayaa iyadana imaan doonta insha allahu tacaala taasina waxay ka mid tahay calaamadaha ku tusaya inay qiyaamadu soo dhowdahay markii la arko siduu nebigu ku sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh waxaa ka mid a calaamadahaas duhuuru lfitan inay soo baxaan fitnooyin fitnooyinku macnaheedu waxa weeye imtixaanaad dadka diintoodii la imtixaanayo masaa'ib balaayooyin islayn khilaaf dagaallo nabadgelyo darro inay soo baxdo muslimiinta dhexdoodii laysku diro iyadana waxa weeyaan xilligay bilaabato iyo muuqashadeedu iyo badashadeedu waa astaan waxay u tahay inay adduunyadii dhammaanayso qiyaamadii soo dhowday axaadiis aad u fara badan buu macnaha nebigu ku sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxaa ka mid ah xadiidu abi muusa alashcari wuxuu nebigu yuri sallallahu alayhi wasallam ina bayna yaday saacati fitanan ka qitaci layli lmudlim saacadda waxaa ka soo horeeya imtixaano iyo fitnooyin sida habeenka mugdiyadiisoo kale ah habeenka mugdigiisa sida la ogsoon yahay markuu soo galo qaybtiisa hore way fududahay xoogaa iftiin baa ku jira qaybta ka dambaysaa ka sii madow oo ka sii mugdisan qaybta ka sii dambaysaa ka sii daran qaybba qaybtay ka dambaysay ka sii daranta fitan midba midda ka dambaysa ay ka culus tahay ood isleedahay middani markay timaado wallaahi tan wax ka daran ma leh haddana ta ka dambaysa markay timaado wallaahi tanaaba ka daran
tu kala ka sii dambaysay mise taraaba beentii wixii hore oo dhan fitanka noocaasa imaanshahooda ayaa qiyaamada ka soo horreysa buu nabigu sallallahu alayhi wasallam. Markaasaa nabigu wuxuu sallallahu alayhi wasallam yusbixu arrajulu fiiha mu'minan wa yumsi kaafiran. Fitankaasi markay dhacaan ruuxu wuxuu waabariisanayaa isagoo oo muslim ah, gabalkuna wuxuu u dhacayaa isagoo gaal ah, ama gabalkaa u dhacaya isagoo mu'min ah, waaguna wuxuu u baryayaa isagoo gaal ah. Yacni daqiiqad daqiiqad buu isbedelaya. Yacni wax weye, labada saacadood isku xiga, midna diintii buu ka baxay, midna wuu soo galay. Fitanka jira iyo mawjadaha iyo dhibaatooyinka iyo halista jirta dadka diintooda haysata ayuu nebigu ka warramaya sallallahu alayhi wasallam. Markaasaa nebigu wuxuu sallallahu alayhi wasallam alqaacidu fiiha khayrun min alqaa'im. Fitankaasi markay yimaadaan ruuxa fadhiya ee istaagin ee fitnada ka fadhiista wuxuu ka khayr badan yahay midka dhex taagan, ka taaganna wuxuu ka khayr badan yahay midka dhex socda, ka dhex socdaana wuxuu dhaamaayo ka khayr badan yahay midka dhex ordahaya. Yacni kullama aada sii dhex gasho ayaduna way ku sii dhex geli. Shanta markaad la gasho tobankay kula geli, markaad iska uruuriso way kaa uruursami. Nimba ruuxba ruuxu kaga xeel dheer yahayna ayaduna way kaga xeel dheertay. Macnahaasu nabigu tilmaamaya salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Markaasaa wuxuu nabigu sallallahu alayhi wasallam xaaladaa markay timaado fitanku yimaadaan oo muslimiinta laysku diro, qabiil qabiil bay isu laynayaan, koox koox bay isu laynayaan, deegaan deegaan bay isu laynayaan, ayagii baa dhiiggoodii xalaashaday, isku ibtilaysan. Xaaladaasi markay timaado nabigu wuxuu yihi sallallahu alayhi wasallam fakasiruu qisiyakum, qaansooyinkiina jajabiya. Qaansadu waa hubkii lagu dagaalamayay. Waqaticuu awtaarakum, xadhigga qaansada la yidhahda watarka, xadhiggii qaansadana jara oo gooye, qaansadiina jabiya. Wadribuu bisuyuufikum alxijaara, seeftii aada ku dagaalamayseenna intaad ula tagtaan dhagax afkeeda la dhaca, si af beesho, si u af beesho, af aada wax ku dishaba sayna u yeelanin. Markaasaa nabigu wuxuu yihi sallallahu alayhi wasallam intaa markaad samayso haddii lagu soo galo oo muslimkii aada dagaalamayseene balaayadu idinka dhex taagnayd uu kuu soo galo adoo hubkaagii jajabiyey, waxaad noqotaa aadam labaduu dhalay ee isdilay koodii khayrka badnaa noqobu nabigu sallallahu alayhi wasallam. Aadan labaduu dhalay ee isdilay koodee khayrka badnaa, ma gacan ku dhiiglaha khayr badnaa, mise kala dilay baa khayr badnaa, kala dilay baa khayr badnaa. Nabigu marka wuxuu leeyahay kala dilayo noqo, laakiin ka wax dilaya ha noqonin. Macnaheedu fitankaasi markay yimaadaan waa xaalad adag oo ku tusaya adduunkan inuu fasaaday. Ficlan nebigu geeridiisa waqti badan kama soo wareegin markay fitanku muslimiinta ku bilowdeen. Asxaabu rasuuli illahi sallallahu alayhi wasallam mawqicatuljabal bay iskaga hor yimaadeen, mawqicatuljamal bay iskaga hor yimaadeenoo imtixaan dhexdooda ka dhacay iyo fitno. Mawqicatu sifiin ayay haddana isaga hor yimaadeen oo imtixaan iyo fitan dhexdooda ka dhaceen. Nabigana waxaa ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ummaddayda dhexdeeda seeftu mar hadday ku bilaabato, laynta islaynayaan ay bilaabato, ilaa qiyaamadu intay ka dhammaanayso seeftaa dhexdeeda laga qaadi maayo buu nabigu sallallahu alayhi wasallam. Ilaa intay qiyaamadu ka imaanayso seeftaasi way socon. Seefta macnaha waxaa laga hadlaya hubkii waagaa lagu dagaalami jiray bay ahayde, noocyada hubka oo dhan baa macnaha laga wadaa. Marba hadday iridu furanto oo fitanku furmaan, wax af jari kara ma jiro, way soconayaano maalinba meel unbay galahayaano, ummad baa isbaabi'inayso oo islaynayso oo fitankaasi marka marba marka ka dambaysana way sii siyaadayaan. Saan u tegi doono ilaa heer la gaadho labada isdilaysa ayna garanayni waxay isu dilayaan. Ka wax dilayana ma yaqaano wax uu dilayo, ka la dilayna ma yaqaano sabab loo dilay. ilaa heerkaasi gaadhi doonta sana xadiis nabigu u tegi doono sallallahu alayhi wasallam. Arrimahaasi waxay iyaduna ka mid tahay astaamaha ku tusaya qiyaamadu inay soo dhowdahay. Waxaa ka mid ah calaamadaha ku tusaya qiyaamada soo dhowaanshaheeda dhuhuru lkhawaarij, nimanka khawaarijta la yidhaahdo soo bixidooda inay soo baxaan. Khawaarijta soo bixidooda nabiga ka sii warramay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, oo wuxuu yidhi aakhiru zamaanka waxaa soo bixi doona niman dhalinyara axdaathu lasnaan, da'doodu yar tahay, sufahaau laxlaam, garashadoodiiyo caqligooduna fudud yahay, oo wax garad ahayn, waxba miisaami karin oo wax badan kala garanayn. yaquuluuna min khayri qawli lbariya, qur-aankii bay akhrinayaan.
iimaankooduna kalxamaha uma dhaafayo. Diinta waxay uga dhexbaxayaan sida leebka ama xabadda meeshii lagu galay say uga dhexbaxdoo kale, saasoo kale diinta uga dhex siibanayaan. Meeshaad ku aragtaan ballaaya layntooda ajir baa ku jirta ciddii laysa maalinta qiyaamada. Bukhaari Muslim baa xadiiskaas soo saaray, macnihiisuna waxa weeye khawaarijtii buu ka hadlayaa, wayna soo bixi doonaan buu nebigu leeyahay sallallahu alayhi wasallam. Soo bixidooduna waxay ku tusaysaa inay qiyaamadii soo dhowaatay. Waxay soo baxeen waqtigii nebigaba waa jireen. Khawaarijta fikirkooda asalkooda raggii fikirku ka yimid waqtiga nebiga way noolaayeen, laakiin inay noqdaan urur soo baxay oo ciidan leh oo awood leh oo meel deggan oo wax laynaya waqtigii nebiga ma ahayn. Waqtigii nebiga wax yar kadib ay soo baxeen. Dagaalkii markuu dhacay Jamal oo saxaabada dhex maray qayb bay kulahaayeen. Dagaalkii ka dambeeyey Siffiin ayagaa sabab u ahaa oo intiisa badan lahaa. Dagaalkii markuu saxaabada dhex maray ayaa waxaa lagu heshiiyey hal heshiiyo, reer Shaam iyo reer Cali ibn Abi Talib oo macnaha dhinac watay Mucaawiya iyo waa laysii mado. Waxay yidhi war waxaan dhiiggan aan dhammayno aan heshiino. Heshiiskii markii lasoo bandhigay oo in laysu tanaasulo la heshiiyo lasoo bandhigay ayaa waxaa la saaray niman xakam ah oo labada dhinac ka kala socda oo la yidhi arrinta soo dhaweeyo soo dhiraan dhiriya. Nimankii markay xukunkii soo saareen oo muslimiintii inay heshiiyaan ay noqotay, khawaarij baa ka dhex booday. Khawaarij waxay yidhahdeen Caliyow, rag baad Ilaahay kitaabkiisii intaad ka tagtay baad rag caqligooda iyo maskaxdooda baad xukuntay, kitaabkii Ilaahayna meel baad ka martay. Haddaad rabto inaan ku raacno towbad keen, ka soo noqo kitaabkii Ilaahay u soo noqo. Haddii kale sooma beri baan kaa dhahay. Barukaadii waa niman jaahiliila oon aqoon lahayn oo muxuu ahay war Caliya waad khaldantay ama towbad keen ama haddii kaleeto waxbay suuma keen jiraan. Cali ibn Abi Talib radi allahu tacaala canhu ardahu wuxuu ku yidhi saddex arrimood intaydaan samaynin, saddex arrimood intaydaan fasaad ku kicin oo dad laynin, wax dhiba naga soo kiin gaari maayo. Masaajidanada idiin diidi mayno, wixii gaalo laga qabsado faygiina qaybtiinaad ku leedihiin dhibna idiin geysan mayno, laakiin maalinka aad fasaad ku kacdaan ood wax laysaan maalinkaasi kala badbaadi mayno. Waxay isku urursadeen meel la yidhaahdo Xaruura, ciidan weyn oo aada u fara badan bay samaysteen. Kadibna waxay ka shaqeeyeen inay laayaan raggii saxaabada ahaayee kooxaha kale watay. Cali ibn Abi Talib bay dileen. Cali intayna dilin buu la dagaalamay, Mucaawiyana way dhaawaceen. Nimankii marka halkaasay ka bilowdeen oo xilligaasay soo baxeen, Cali ibn Abi Talib radi allahu tacaala canhu arda heshiiskaasuu la galay, sidaasuu ku yidhi way kala tageen, meel bay isku urursadeen. Meeshii ay degeen baa waxay bilaabeen ciddii soo martaba inay dilaan, ciddii soo martaba inay dilaan. Cabdullaahi ibn Khabbaab ibn Arata nin la yidhaahdo ayaa soo maray iyo xaaskiisii wada socda. Markaasaa waxay ku yidhaahdeen noo sheeg wax aad ka maqashay aabbaha iyo nebiga iyo noo sheeg bay dhaheen. Markaasuu xadiid u sheegay, maadaa ka maqlay? Adaan ka maqlay. Intay soo qabteen bay isagii gowraceen, xaaskiisiina intay soo qabteen oo caloosheedii dilaaciyeen bay ilmihii ka soo tuureen, iyadiina way dileen. Cali ibn Abi Talib erguu dira wuxuu ku yidhi ninkii aad disheen dhiiggiisii baan idinka fadhinaa, ee dadkii dilee gacanku dhiiglayaashaa soo dhiiba. Markaasaa waxay yidhaahdeen kullunaa qad qatalahu, dhammaantanaa wada dilay. War dhammaantiin maydaan wada dilina, raggii gacanku dhiiglayaashaa keena, maya waan wada dilay bay dhaheen. Cali ibn Abi Talib markaasuu go'aansaday inuu dagaal ku qaado. Dagaalka Nahrawaan meesha la ka dhacay buu ku qaaday, wuu baabi'iyey. Warkoodu waa dheeriya, laakiin xilligaasay soo baxeen khawaarijta, xilligii Cali ibn Abi Talib aakhirkiisay soo baxeen. Kadibna nebigu wuxuu sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh khawaarijtu inay soo bixidoodu muddo markii la joogaba inay soo bixiyaan oo soo noolaanayaan
haddana la baabiin, haddana soo noolanayn, haddana baabiin, ilaa marka ugu dambaysa dajaal uu ka soo baxo. Waa u tegi doonaa calaamaadka waaweyn buu ka mid yahay dajaal. Ilaa marka ugu dambaysa uu dajaal ka soo baxo, khawaarijtu saasay afkaartoodu kolbaa u imaanaysaa, koox ahaanna kolba ay u soo muuqanayaan buu nabigu tilmaamay sal alay wasalam. Soo bixidda khawaarijay ay soo baxday, afkaartooda iyo jiritaankoodu soo baxay ka ur xoog leh oo ciidan leh, markaa wuxuu ka mid ahay iyaduna astaamihii iyo calaamadihii nabigu sheegay sal alay wasalam oo tilmaamayay inay qiyaamadu soo dhado, wayna dhacday ficlan. Waxaa ka mid a calaamadaha uu nabigu sheegay sal alay wasalam ummadda nabiga sal alay wasalam oo raacda ummadaha kale dhaqankooda, afkaartooda, akhlaaqdooda raaca, ummadaha kale iyo mujtamacaadka kale ummaddiisoo iska dabagasha oo wixii kuwaa dhaqan u ahaa soo qaata, oo wixii kuwaa diin u ahaa diin ka dhigta, ha xumaado ha fiicnaado iska dabagalo, un ummado kale iska daba dhigta. Calaamadaha ay ka mid tahay calaamadaha qiyaamadu inay dhacayso kutusaya ay soo dhowaatay bay ka mid tahay xadiidu abi hurayra macnaha sheegaya oo nabigu yuhi sal alay wasalam laa taquumu saaca xata ta'khuda ummatii biakhdi alquruuni qablaha, ummadaydu ilaa ummadihii hore ay ku dayato qiyaamadu imaan mayso, shibran bishibrin wa diraacan bidiraac, dhudhudhudhun waxaan dhihi lahaa taakataako iyo dhudhudhudhun ilaa ummadaydu ummadaha kale ay u dabagasho. Markaasaa wuxuu yidhi ya rasuul allah ummadaha kaleed sheegayso ma faaris iyo ruum ba? Markaasaa nabigu wuxuu yihi sal alay wasalam waman innaasu ilaa ulaa'ika, ummadadan kuwa ahayn baaba jiraba, soo kuwa uun ma ah. Riwaayo kale waxay sheegaysaa abu saciid xadiidkiisa oo bukhaari muslim ay soo saareen, nabigu waxay ku yidhaahdeen yaa rasuul allah alyahuuda waannasaara, ummadaha aad sheegaysa ma yahuud iyo nasaara? Markaasaa nabigu wuxuu yihi sal alay wasalam faman, yaa kale yaa kale, marka ama furus iyo ruum ha noqoto ama yahuud iyo nasaara ha noqoto, ummaddiisu inay ummadaha kale iska daba gasho ayadana waxay ka mid tahay calaamaadka ku tusaya qiyaamadu inay dhici doonto. ilaa nabigu wuxuu gaadhsiiyey sal alay wasalam xataa low dakhaluu juxra dabbin la dakhaltumuu, xataa hadday dhacdo inay godka bahasha la yidhahda abeesalugalayda godkeeda inay galaan waad ka dabagelaysaan buu nabigu sal alay wasalam. Yacani abeesalugalayda godkeedu meel bini aadan geli kara maaha, waa meel qarmuun oo haddana cidhiidhi ah oo haddana mugdi ah, xataa meesha hadday galaan qaar ka dabagalaad yeelan doontaan buu nabigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Bal ablaq min hada, rasuulku wuxuu yihi sal alay wasalam haddii laga helo qaar ayaga ka mid ah oo hooyadood jidka kale barkiisa ku qabsanaya, qaar idinka idinka mid oo raaca unbaa la heli oo hooyadii jidka barhsamaheeda ku qabsanaya. Yacni waxa weeyaan sida aad wax u moodaysaan ummadaha kale iyo waxay haystaan, waana sidii nabigu u sheegay sal alay wasalam. Maanta mujtamaca muslimka ah kii nin ahaana reer galbeed dhaqankooda nimankooda iyo qaabkay u dhaqmaan yuu taqliidinahayaa oo raadinayaa, ilbaxnimo iyo waaye aragnimo iyo reer magaalnimo iyo fiicnaan baa waxay la gashay ninka cad wuxuu samaynaya samee. Wailaa haddaadan samaynin nin jiraba ma tihid, reer baadiyaa tahay, nolosha waad ka dhacsan tahay, wax jira ma tihid. Haweentiina haweentii reer galbeedku waxay samaynaysay bay ku ibtilaysan tahay, hadday isqurxi la yidhi, haddii labisa la yidhi, haddii muxuu wax kastoo maqaayiistii oo dhan waxay noqotay wixii uu reer galbeed lagu arkayo ninka cad iyo naagta cad. Soo tii nabigu sheegay maa sal alay wasalam ilaa wixii wasakhdoodii iyo akhlaaq xumadoodii iyo dhaqan xumadoodii iyo mabaadi xumadoodii iyo dad badani ay u qaateenba inay tahay wanaag iyo horumar iyo ilbaxnimo inay tahay. Nabigu sal alay wasalam wuxuu ka sii waramay arrintaasi markay dhacdo qiyaamadii waa soo dhowdahay. Maanta maalin ay ka daran tahayna muslimiinta ma soo marin taariikh, maanta maalin ay ka daran tahay ma soo marin, wayna ka sii dari doontaa. Raaciddaasi mujtamacaadkaasi reer galbeedka iyo gaalada iyo dhaqankooda la raadinayo la dabagelayo oo sidoodoo kale layska dhigayo, nabigu wuxuu ku sheegay sal alay wasalam calaamadaha ku tusaya inay qiyaamadu dhowdahay. Waxaa ka mid ah oo nabigu sheegay sal alay wasalam waxaa soo bixi doona buu yidhi niman fara badan oo gadaashayda nebinimo sheeganaya, kuwaasi markay soo baxaanna qiyaamadii waa soo dhowdahay, saacaddii waa dhowdahay. Wuxuu sheegay nabigu sal alay wasalam soddon nin wax ku dhow
oo mid walba nebinimo sheeganaya ayaa gadaashay imaan doona. Imaanshahooduna waxay astaan u tahay inay qiyaamadii dhowday. Mid walba wuxuu leeyahay nebi baan ahay, wa ana khatamu nabiyina walaa nabiya bacdi buu nabi sal alay slam. Nebiye anaa u dambeeya, nebi alla soo diro, nebi iga dambeeyana ma jiro. Laakiin waa beenaalayaal, way soo baxeen ficlan. Nebigu sal alay slam markuu ka waramayay gadaashii way soo baxeen. Intuu noolaa oo nebiguba dhimanin, rag baa nebinimo sheegtay. Waxaa ka mid a maalan ninkii la dhihi jiray Musaylimatu Lkadaab oo reer Bani Xaniifa, nebiga noloshiisii aakhirkeedii ayuu nebinimada sheegtay. Weliba nebiga intuu u yimid sal alay slam Madiine ugu yimid iyo gorgortan la galay, kama fi saxiix Albukhaari, oo uu ku yidhi Maxamedow aniguna nebi baan ahay, adiguna nebi baa tahay. Sidaas daraaddeed haddaad rabto inaan ku rumeeyo adiguna irumee, adigu irumee anna waa ku rumayna. Midda kale madaxnimada hadda adigu na hogaami, laakiin markaad dhimato ii dardaaran inaan anigu hawsh kaaga dambayn doono, waa ku raacaya. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi sal alay slam, war niyow tabartaada dhaafi maysid, beenaalaa la taay buu ku yidhi, waxba ma haysid. Musaylimatu Lkadaab meeshii buu ka noqday, waxaa la dilay xilligii Abubakr Sidiiq gaaladii ridowday ee lala dagaalamay waxaa ka mid ahaa qabiilkiisa reer Bani Xaniifa. Macrakada caanka ee Yamaama loo yaqaano ayaa Musaylimatu Lkadaab lagu dilay. Reer Bani Xaniifa nebi u ahay buu dhihi jiray. Nin noocaasu soo baxay ba xilligii nebiga sal alay slam ayuu soo baxay. Waxaa ka mid a maalan Alaswad Alcanasi, ninka la yidhaahdo Yaman buu isaguna ka daahiray. Saxaabadaa dishay intuusan nebigu dhimanin wax yar ka hor baa la soo dilay isagana. Waxaa ka mid ah haweenay la dhihi jiray Sajaax, Sajaax xataa naag dumar baa xataa nebinimo sheegta, ayaduna xilligaasay nebinimo sheegto nebi baan ahay bayta. Waxaa guursaday ninkii la dhihi jiray Musaylimatu Lkadaab baa guursaday, way xaas u ahayd. Markii la dilay Musaylima ayay towbad keentay oo diinta dib ugu soo noqotay, waa Sajaax waay. Waxaa ka mid ahaa ninkii la dhihi jiray Tulayxata bin Khuwaylidin Alasadi oo isaguna nebinimo sheegtay laakiin ka soo noqday oo towbad keen oo islaamnimadiisu dib ka fiicnaatay. Kulligood waqtigaa horay ahaayeen. Taariikhdaa dheer marka xilli walba nin baa soo bixi jiro nebi baan dhihi jiray. Ilaa iyo haddana way socotaa. Ilaa iyo hadda adduunka meelo badan baad ka maqlaysaa nin intuu maalmo waxoogaa isyaro shuumay oo mare isa saaray oo meel isku yara qariyey oo waxoogaa dad yeeshay nebi baan ahay la soo booday. Tifwaay. Waxaa ugu dambeeya taqriiban uguna caansan ninkan Hindiga ee la yidhaahdo yacni waxa muxuu ahaayey Mirza Axmed Ghulaam Alqaadiyaani oo dariiqada Alqaadiyaaniyada aasaasay oo asalkiisu Hindiga ah ayaa ugu dambeeyo maraakiis fara badan iyo atbaac fara badan iyo santaruu ku leeyahay caalamka reer galbeedka, khaasatan Ingiriiskana taageeray. Oo Ingiriisku xilligu gumaysanahayay muxuu ahaayey Hindiya iyo Pakistan iyo xilligaasu soo baxay. Dariiqada Qaadiyaaniyada la yidhahda ama Axmediyada la yidhahda ninkii aasaasay wey nebi baan ahay buu, nebi baan ahay, nebi Maxamed ka dambeeyey, kuwaasuu ku jiraa. Kadaab beenaala abuu ahaa, daa'ifadiisi iyo kooxdiisi iyo atbaacdiisuna waa gaalo aan islaam ahayn. Meelahay masaajidda ku sheegaana masaajid ma aha, waa macaabid, masjid ma aha, axkaam muslim ma qaataan, bilitifaaq hadal kuma jiro. Marka kuwa faraha badan ee nebinimada sheeganaya iska daba imaanaya waxay ka mid tahay calaamaadka ku tusaya qiyaamadu inay soo dhowdahay, kuwaasuu nebigu ku daray salawaatu rabbi wasalaamu calayh, wayna fara badan yihiin. Inta aan sheegnayo kuwo kala ayaa ku jira. Waxaa ka mid a calaamooyinkaas meesha la yidhahda Xijaaz ayaa waxaa ka kici doona dab oo nebigu sheegay sal alay slam. Dabka meeshaa kacay Shaam geela daaqaya luquntiisa ayay iftiimin doontaa buu nebigu sal alay slam xadiidka macnaha sheegaya Bukhaari Muslim baa soo saaray. Hurayra dab wuxuu dhacay sanadka hijriga 654 taariikhda hijriga ayaa magaalada Madiina waxaa ka kacay burkaan aad u weynay. Iftiinkeedu uu gaadhay culimmadii markaa joogtay qoray raggii wax dambeeyeyba wax ka qoray. Taariikhda muxuu ahaayey xilligaasi markay ku aadanayd magaalada Madiina dhanka koonfureed oo magaalada wax yar ka yaro durugsan meeshaasaa waxaa ka kacday
vulkaan ka kacday ama burkaan baa ka kacday. Burkaantii meesha ka kacday baa waxay keentay ilaa Shaam xoolaha daaqaya inay iftiimiso oo muddu dabkaas u shidnaa. Nebigu waa ka sii warramay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, xijaas waxaa ka kici doona dab iftiimin doona geela daaqaya Shaam, Busra oo Shaam ka mid ah, geela daaqaya luquntiisa iftiimin doonta buu nabi sal alay wasalam. Way dhacday sidii nabigu u sheegay bay u dhacday sal alay wasalam. Qiyaamadu inay soo dhowdahay bayna astaan u tahay buu rasuulku yihi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxaa ka mid ah calaamooyinka iyo astaamaha waxaa ka mid ah amaanada oo la dayaco. Amaanadu maxay tahay? Mas-uuliyadda, xilka, wixii lagugu ammaanaysto, sirta lagu dhiibto, xoolaha lagugu ammaanaysto, amaanadiioo la dayaco oo dadkiiba laga waayaba ruux ammaanada qaban karo amiinaba laga waayaba, calaamooyinkay ka mid tahay. Xadiis abi hurayra ku tusaya nebigu wuxuu sal alay wasalam, idaa duyicat alamaana fantadir saaca, amaanada markii la dayaco saacadda sug. Qiyaamadii baa qar ka soo saarana sug buu nabigu sal alay wasalam. Markaasaa waxa yidhi ya rasuul allah, kayfa idaacatuha, amaanada dayicideedu sidee weeye? Markaasaa rasuulku wuxuu sal alay wasalam, idaa usnida almru ilaa ghayri ahlihi fantadir saaca, haddii arrinka iyo xilka iyo jagada iyo kursiga muslimiinta loo dhiibo cid aan mudnayn, cid aan dadkeedii ahayn, qiyaamada sug amaanada la dayacay waa taa. Qiyaamadii markaas sug buu nabigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Sidaa wey xilka muslimiinta yaa haya maanta, yaase u hanqaltaagaya, yaase raadinaya, waxaa hayaay sidaan u tegi doono waa nin xun, waa nin xun oon ammaanadii lagu aamini karin wey. Ammaanada la dayacay ka u dhiibahaye u dooranahaye siinayana waa dayacay, isaguna ninkii mudnaaba ma aha. Xilligaasi qiyaamadii waa dhowdahay buu rasuulku sal alay wasalam. Kadibna nebigu wuxuu ka hadlay sal alay wasalam xadiidu Xudayfa, sida ammaanadu dadka quluubtooda looga saarayo, ilaa uu rasuulku yihi sal alay wasalam, dadkii waxay ahaanayaan kuwa heshiisyo galaya, baayactamaya, heshiisyo kale galaya, ballamo galayo, ruux ballantii iyo ammaanada ilaalinayana laga heli maayo. Ilaa laga yidhaahdo ree hebel waxaa ku jira nin aamin ah, ree hebel nin aamin ah ku jira. Maanta awdaacda haddaad si fiican uga warhayso, ama awdaacda xoolaha iyo dhaqaalaha iyo ganacsiga ha noqoto, ama ammaanaadka iyo guryaha ha noqoto, ama siyaasadda iyo jagooyinka ha noqoto, meelay ammaana ku ilaashan tahay ma jiro. Bal iskaba dhaafe, ninkii aada mujtamaca kala baxday oo diintiisa iyo wadaadnimadiisa iyo iltizaamkiisa aada la baxdood ka dooratay, kiibaa balaaya kaaga imaanaysaa, kiibaaba balaaya kaaga imaanaysaa. Mushkilada jirtaay marka waxa weeye, ammaanadii baa luntay, maanta hebel baa amiinana waa farkufiiq waay. Xaaladdaasi uu nebigu sii sheegay maantana jirta kana sii dari doonta, waxay iyaduna ku tusaysaa inay qiyaamadii soo dhowdahay oo astaamaheeda ayuu nebigu ku daray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxaa ka mid ah calaamaadka qiyaamadu inay soo dhowdahay ku tusaya cilmiga shareecada oo dadka garanaya yaraadaan, dadkii baran lahaana ay ka tagaan oo ka zaahidaan, sidaana cilmigii shareecadu ku yaraado. Nabiga sal alay wasalam wuxuu leeyahay, min ashraati saacati an yurfaca alcilmu wayathbuta aljahl, buu nabigu sal alay wasalam. Saacadda qiyaamada waxaa ka mid a calaamooyinkeeda inuu cilmigu yaraado, ama cilmigaba la qaado waa cilmiga shareecada, jahliguna sugnaado oo faafo. Wax aqoon shareece leba oo diintiiba garanayaba maba jiraba ama waaba yaryahay. Ilaa waxay gaadhayaan sida lagu qaadayo cilmiga ummadda looga qaaday waa cilmiga shareecade, uu nabigu tilmaamay sal alay wasalam xadiidka cabdillahi bni camr bni caas fii saxiix albukhaari. Nabigu wuxuu yihi sal alay wasalam, cilmiga dadka looga qaadi maayo in quluubtooda laga masaxo oo ruuxii caalimka intuu seexdo berri isagoo jaahila soo toosi maayo, laakiin cilmiga waxaa loo qaadayaa biqabdi alculamaa, culimmadiibaa yaa la dilayaa, way dhimanayaan, way le'anayaan dadkii diinta yaqaanay. Cilmiga yaqaaneenna cid ka reebaysa ma jirto, lianna da'yarti iyo dadkii cilmiga baran lahaa adduunyaa lagu mashquulsan yahay. Qaar ganacsi bay erayaan, gaarna maadda iyo adduunyay baranayaan, cilmigii diintana waaba laga zaahidayba, cidina kama reebin, culimmadii taqaanina waa dhimata. Hadday kuwaasi tagaan
dadkii dad waxay diin weydiiyaan bay u baahan yihiin, dad juhalaan waxba garanaynin ayay intay culimo moodaan bay marka diin u dooranayaan weydiinayaan. Kuwiina xishoon maayaana way iska hadlahayaan, way fatwoonayaan, ayagiina lumeen, dadkiina waa lumiyeen. Culimadii marka waa dhimatay, keedii waaweynaa waa dhimatay, kuwi yaryaraa waa ku daba jiraan, wax culuumtii reebahayana ma jiro. Culimtii shareecadu waxay iska noqotay shay aan loo qastino, ninkii u qastana uusan meel badanba ka gaadhinba. Tii nebigu sheegay wey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ilaah heer waxay gaadhi doontaa cilmiga iyo diintu siday u baaba'ayso, heer waxay gaadhaysaa uu nebigu sheegay sallallahu alayhi wasallam, yadrusu lislaamu kama yadrusu washyu thaw, islaamku waa duugoobayaa sida marada xararkeeda lagu xarxardho ay u duugowdo kale. Ilaa dadka qaarkood ay gaadhaanba inayna garanaynin soon wuxuu yahay, iyo salaadi waxay tahay, iyo xaj wuxuu yahay, iyo sadaqa waxay tahay, wax ay ka warhayaan. Faraa'iddii waaweynaa ee diinta xataa kama warhayaan. Kitaabka Ilaah habeen baa lagu soo guurayn, markaasaan waxba laga reebayn. Dad baa soo hadhaya marka, islaan duqo weyn oo da'ah iyo oday weyn oo isaguna da'ah baa soo hadhaya. Salaad ma yaqaanaan, oo soon ma yaqaanaan, oo sadaqa ma yaqaanaan, inay sameeyaan iska wadhaafi xataa ma garanayaan. Laakiin waxay leeyihiin laa ilaaha ila allah muxammadun rasuulullah, intaasaanu ayeeyooyinka awiyadada ka soo gaadhnay intaasay haystaan. Laa ilaaha ila allah muxammadun rasuulullah, salaad ma yaqaanaan, soon ma yaqaanaan, cibaado kale ma yaqaanaan, halkaa kelimay ku midsan ku dhagan yihin. Xudayfa xadiidka warinaya, nin ardaygiisa oo la yidhaahdo yacni waxa weeyaan sila la yidhaahdo ayaa wuxuu yidhi, xudayfow, dad aan salaadna aqoonin, sakana aqoonin, xajna aqoonin, sadaqana aqoonin, laa ilaaha ila allah keliya afka kale maxay u tari buu, maxay u tari? Waa ka jeesaday xudayfa, waa ku soo celiyey, waa isaga jeesaday, waa ku soo celiyey. Markii saddexaadba wuxuu ku yidhi, tunjihi min annaari yaa sila, buu ku yidhi. Silow, laa ilaaha ila allah masale sahlan, ha moodine, naartay ka badbaadin buu yidhi. Laa ilaaha ila allah ay awowye iyo aabba ka soo gaadheen ay ku dhagan yihiin diinta inteedii kalena ayna kaba warhaynin, intaasi naartay kaga badbaadayaan buu yidhi. Laa ilaaha ila allah, naartay ka badbaadin buu yidhi. Ilaah heerkaasuu gaadhaya maxaa keenaya? Cilmigii shareecada laga fogaanayaa, jahli baa camimaya. Ilaa heer dadku waxay gaadhayaan xataa faraa'iddii wa arkaantii waaweyneedee diinta inay jahil ka noqdaan. Wa ficlan waa midda maanta in meelo badan ka jirto jahli mutbaq ah baa ka jira meelaha qaarkood. Meelaha qaarkoodna waxoogaa saxwa abaa jirta, laakiin saxwadii kacday iyo baraarugii xooggii loo baahnaa aqoontii barashada diinta in la saaro lama saarin. Waxoogaa keenna ugu rooni waa wadaadka waxoogaa dhowrka kitaab la qumaystay afaraydiisana tuuran kara, laakiin aynan intaaba u dhaafsiisnayn. Waraa way muxuu ahay yacni aqoontii xeesha dheereed ee cilmigii qur-aanka iyo cilmigii sunnada iyo fiqhigii iyo siyaasadii sharciga iyo aaway wixii maya, intaasaa lagaga kaaftoomayaa. Marba hadduu xoogaagiisa tuuran kara iyo waa sheekh waay laqab sheekh iyo muxuu ahay macalin iyo imaam iyo wabillaahi tawfiiq, warku intaasuu ku egyahay musiibo weyn waay. Ummaddu markay cilmiga shareecada ka jeesato barashada diinta ay ka tagto, musiibo ka weyn oo ku dhacaysa ma jirto. Calaamaadka iyadana ka mid oo nabigu ku tilmaamay sallallahu alayhi wasallam, calaamaadka waxaa ka mid ah in ay bataan dadka booliiska la yidhaahdo ee u kaalmeeya madaxda daalimiinta ah, caawiya ee dadka u garaaca, dadka u garaaca, u tuma oo shaabuuga wata, kuwaasi soo bixidooduna waa astaan cala inay qiyaamadii saacaddii soo dhowdaa ku tusay. Oo nabiga ka sugantay sal alay wasalam, yakuunu fii hadihi lummati fii aakhiri zamaan rijaalun, aakhiru zamaanka waxaa imaan doona qiyaamadu markay soo dhowdahay rag shaabuugyo wata, jeedal bay wataan, kaannahaa adnaabu lbaqar, lo'da saynteedoo kale ah dadkay ku garaacaan, yaqduuna fii sakhati illaah wa yaruuxuuna fii qadabihi, buu nabi sal alay wasalam. Subaxdiina ilaahay cadhadiisay ku kallahaan, galabtiina ilaahay cadhadiisay la soo carraabaan. Adiga booliis haddaad maqasho waa meelay balaaya taallo waay, khaasatan dowladda iyo nidaamka meesha ka dhisani hadduu daalim yahay oo cadaaladii ayna jirin, waxa aad wax u garaacayseed, wax u tumayso,
waa nidaamka daalimka wa kuwa nabigu tilmaamay sal alay wasalam kuwa noocaaso ayaga keliya ma aha andimada daalimada ah ee cadaaladda aan ku salaysnayn oo dhan wixii la shaqeeyo o dhan oo wax u garaaca oo wax u tuma oo wax u xidhiidha kuwaa iyagaa wan yaqtuuna fii sakhati illah wa yaruuxuuna biqadabihi dadka noocaasa badashadooda iyo soo bixidooduna astaan calaamada calaamaadka qiyaamada ka mid ah uu nabigu sheegay sal alay slam waxaa ka mid ah zinada oo faafta zinada oo faafta oo badata zinadu ficlan way jirtay waqtigii nabiga sal alay wasalam saxaabaa jirtay zina ay ka dhacday oo qaar la xaday oo qaar la dilay ha zinadu marka way jirtay sideedaba mujtamac aan laga helaynin dad khaldamaya ma jiro laakiin waxaa laga hadlayaa markay intay xadda dhaafto bannaanka usoo baxdo oo nabiga sal alay wasalam waxaa ka sugan inuu yidhi ummaddayda layakuunanna fii ummatii aqwaamun yastaxilluuna alxira waalxariira waalmacaasif ummaddayda waxaa laga heli doonaa dad xalaalaysta oo bannaysta baasha la yidhaahdo zinada xariirta qalabka la garaace ee lagu ciyaaro sida muusiga iyo macnaha waxyaalaha la garaaco o dhan dad xalaalaysta imaan doono ummaddayda ka badan nabi sal alay wasalam xadiid kale wuxuu ku leeyahay allaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay ummaddani dhammaan mayso ilaa uu ninku haweenayda intuu isu taago fayaftarishuhaa fi ariiq jidka intuu ku qabsado uu jidka dhexdiisa ku goglado meeshay baashu gaadhay baashii guryaha iyo laalaabka iyo lala geli jiray dariiqa dhexdiisuba ku goglanayaaba ilaa heerkaa ay gaadho ummaddani dhammaan mayso buu nabi sal alay wasalam ayib fayakuunu khiyaaruhum yowmaidin man yaquulu dadka maalinkaa jooga kooda ugu akhyaarsan ee ugu dadnimo badan waa midka dhahaya kaas haweenta ku qabsaday jidka dhexdiisa ayuu wuxuu ku leeyahay law waaraytahaa waraa'a hada alxaa'id war heedhe warniyo waxoogaa maa derbiga dhankaashisha kala marti maaha warzinada iska daa maaha way soo dhaaftay war guriga la aad maaha huteelka la aad maaha warniyo bal waxoogaa jidka dhinaca lagala yara baxo halka la yara tagwa dadka ninka ugu akhyaarsan baa maalinkaas sidaa dhihi doona bu nabi sal alay slam soo saas maaha tabtaawe adugu bal yurub iyo reer galbeed iyo reer bari iyo meelaha fasaadku uu bannaanka dhigtay malu fiirsa adiga saas weya jidadka iyo bannaanada iyo dan lagama leh adiguna inaaduun muxuu ahay waxoogaa iimaana qalbigaaga hadduu ku jiro waxoogaa isdhuudhuubun inaad ku marta mooye xagtaa dhankan ula durug ma dhihi kartid maadaa dhihi kara dhankan ula durug xorriyaddiisi baad meel kaga dhacday ya hay faragelini waay maxaa u faragelin adi dadku waa xor waxay samaynaya xor bay u yihiin tasarufaadkooda xor bay u yihiin nebigu wuxuu uhi sal alay wasalam taasi markay timaado qiyaamadii suga qiyaamadii suga qarkay saaranta wey macna sidaas wya xadiiskaas abu yacla baa wariyey isaguna waa xadiis sugan wey waxaa ka mid ah zinada faafideeda waxaa iyadana uu nebigu sheegay sal alay wasalam ribada faafideeda iyo xaaraanta cunideeda ayaa iyaduna aada u faafi doonta aada bay u faafi doontaa bayna yaday saacati yadharu ribaa waxaa cajiib ah zinada ummaddayda qaar baa banaysan doona bu nabi sal alay wasalam maanta adduunku meeshuu marayo nadaam ahaan haddaad tidhaahdo zinadu waa xaaraam waddammada qaarkood agtooda dembi bay ka tahayba inaad tidhaahdo waa xaaraam waxaan xusuustahay maalin dhoweyd oo muxuu ahaayey yurub turkiga ay wada hadal u socdeen oo turkigu inuu ku soo biiro uu isku dayahay yurubna ay hangool isaga hayso waxoogaa iska celinaysa shuruudihii lala galay waxaa ka mid ahaa turkiga haddaad doonaysaan inaad nagu soo biirtaan qawaaniinka idiin yaalla waa inaad wax badan ka bedeshaan maxaa ka mid ah waxaa ka mid a zinadu waa jariimo bedelaa la yidhi intay nidaamkiinna iyo dastuurkiinna ay ku jirto zinadu waa dembi laguma soo biiri kartaan turkiga maalinkii baa laga saaray nidaamkiisa oo zinadu waa dembi waa laga saaray si ay yurub ugu soo biiraan ilaa ay haddana ma hayaan soo ma allana waa ka fogaadeen yurubna waa ka fogaadeen waxba ma hayaan ilaa heerkaasay gaadhsiisan tahay xataa zinadu waa xaaraam waana xun tahay waa akhlaaq darra waa fuxshi inaad tidhaahdaa waaba jariimaba
iska badha wuxuu ahaay wax gal inaad ka badashay samaynteedii warkeed iska badha inaaba tiraahdo waa khald baa dambi ah caalamku meeshaasuu maanta maraya nabigu sal alay wasalam miduu tilmaamayana taa iyadaa wey waxyaalahaas imaan doona ayuu ka sii warramay ribadaa ka mid a oo nabigu uri sal alay wasalam markii qiyaamadu soo dhowdahay ribadaa faafi doontay zaman waxaa imaan doona nabigu uri sal alay wasalam uusan ruuxu u aabayeeli joorin xoolaha meeshuu ka helo haa meel alle meeshay wax ka soo galaan ba uu iska qaadanaa laakiin isweydiin maayo ma xalaal baa mise waa xaaraam haa ma xalaal baa mise waa xaaraam xalaasha waxay yidhaahdaan alxalaalu maa xalla fii yadika waalxaraamu maa xurimta minhu xalaal waxaa la yidhahdaa wixii gacantaada soo gala xaaraamna waxaa la yidhahdaa waxaan ilaahayba kuu qorinba haa waa meeshay soomaalidu ka tidhaahdo waxaan ku cuninba waa la cunaa haa waxaan ku cuninba waa la cunaa yacni wax alla waxaad heli karto adiga gacanta mari oo cagta mari oo uruuri oo hoaba yeeli marka waxa weeyaan yacni inay sidaasi heer kaa gaadho oo dadku ayna u aaba yeelin waxay qaadanayaan iyo waxay cunayaan iyo qaabkay wax u kasbanayaan iyo dariiqay wax ku helayaan waa astaan iyo calaamo ka mid a calaamaadka qiyaamadu inay soo dhowaatay oo nabigu ku sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh waxaad ku garan kartaan ribada waxaa nabiga ka sugan sal alay wasalam inuu yidhi xilli waxaa imaan doona ribadu intay faafto dadku ay laba mid noqonayaan ruux ribadii si toosoo badheedha u cunay iyo ruux ribadii ay busteedii iyo qiiqeedu soo gaadhay labadaa mid waa laakiin ruux ka nabadgelayaaba iska yar waxaad ku garan kartaan maanta dhaqaalaha adduunka ee muxuu ahay ra'samaaliga ah ama hanti wadaagga la yidhaahdo waxaan dhihi hanti goosadka la yidhahdo ee reer galbeed ka soo jeedaay asaaskiisu waxay waa ribo buluugtooda iyo mu'asasaadkooda asaaskoodu waa ribo caalamkii kalena iyagu la tacaamulahayo iyagaasaa wax u dejinay marka haddaad bangi la mucaamalooto haddaad credit card ku mucaamalooto haddaad suuqa ka mucaamalooto yaa imaa inaad ribadiyo cad cunto haddaadan diin lahayn haddaad waxoogaa is-ilaalinaysana kolley wuxuun ku soo gaadh kolley wuxuun ku soo gaadh si aad uga badbaado ma fududa taa way midu nabigu tilmaamaya salawaatu rabbi wasalaamu calayh ribadu sida ay u faafayso waana calaamaadka qiyaamadu inay dhowdahay ku tusaya waxaa ka mid a sidaan horayba usoo sheegnay axaadiista nabiguna ay tilmaamayso calaamaadka waxaa ka mid a qalabkan lagu ciyaaray muusiga iyo heesaha iyo kuwa heesa inay iyaguna bataan oy faafaan weliba la bannaysto oo la xalaalaysto haa oo la yidhi waa xidigii iyo xidigtii iyo kan iyo najmigii sida loo ammaanayo ruuxaan qiimo lahayn akhlaaq lahayn diin lahayn waa ammaanay wixiisuna waa ammaanay waa la xalaashan haa calaamaadka imaan doonay ka mid tahay nabigu sal alay wasalam markay yimaadaanna astaan oo adduunka inuu fasaaday oo qiyaamadii ay dhowdahay ayuu nebigu ku daray sal alay wasalam waxaa ka mid a khamrada cabitaankeeda iyo waxyaalaha maandooriyaha ah oo magacyo kale gegedisan loo sameeyey oo isticmaalkooda iyagana uu bato khamradii biyaha ahayd oo la cabo caleen la daaqo ilan qaadku waa khamre annaga qaad baan ula baxnay laakiin magiciisa saxda waa khamro ninka qaadka cuna iyo ninka khamrada cabba waa isku mid ninka qaadka cuna iyo ninka khamrada cabbaaya waa isku mid wax farqi u dhexeeya ma jiro midka daroogada qaata ee kiniiniga ruuga iyo midka irbadda qaata ee isku dura iyo midka caleenta ruuga iyo midka biyaha cabbaaya kulli khamray wada cabbeen lanna shareecadu khamra maxay u taqaanaa shareecadu khamra waxay u taqaanaa kullumaa khaamara alcaqla fahuwa khamrun caqliga bini aadamka iyo garashadiisa wixii waxyeelo oo dhan waa khamro siduu dooni adigaa ku yimaado ama xidid ha laga qaato ama afka ha laga qaato ama ha la ruugo ama ha la cabo dan male taasi muhiimad weyn ma sii ahaa marka khamrada iyo magacyo kala gedisan in lagu cabo lagu isticmaalo iyadana waxay ka mid tahay nabi sal alay wasalam calaamooyinkay ka mid tahay waxaa ka mid a in dadka islayntooda iyo dil ku bato oo dadku xataa cuquusha laga qaado oo muslimiintu isbaabiiyaan saan horeyba usoo sheegnay waxaa ka mid a ilaa uu heer uu gaadho ruuxu wax loo dilayna uusan garanayn ka dilayana uusan garanayn wuxuu u dilaa bal meel walba adugu fiirso meel walba waxa islaynaya waa muslimiintii wax dhiiggooda xalaashada waa muslimiintii soomaaliya mise iska dishay bal muslimiin kale u kaadiya labaatankii sanee tagtay imisaan aakhara u dirnay yah dadkaad laynayso waa dadkaagii waa ehelkaagii waa walaalaha waa dadkii tukanahay waa dadkii ahludiinka dadkanaad laynayso ka dilayana ma garanayo wuxuu wax u dilayo
kala dilayana ma garanay wax loo dilay laakiin la isbaabii saxaabadu waxay leeyahay rasuul ilaahay markaan saa isu baabiinayno aqliga nagi miyuu joogaa markaa ma dad garashadoodii joogaanu nahay nabigu wuxuu sallallahu alayhi wasallam maya zamanka isaga ah dadka cuquushii baa laga siibayaa buu nabigu sallallahu alayhi wasallam cuqul ma jirto waa duu aqli jiro ma ehelkaagaad baabiin lahay aqli ma jiro cuquusha laga qaadayaa markaasaa waxay noqonayaan sida xoolaha oo kale bahaa'im is-iriyanayso oo kale ayay noqonayaan waxaa ka mid ah calaamaadkaasi bakhaylnimada iyo lix jeclada oo siyaada iyo adduunyadoo loo gacangeliyo ninba ninku ka xun yahay adduunyadii kursigeedii iyo xoolaheedii iyo jaaheedii waxaa gacanta uu gelayaa ninba ninku ka dadnimo xun yahay waxaa ka xadiiska nabigu sallallahu alayhi wasallam dhahaya min ashraati saaca an yadhara shuxu ha yacni ma bayna yaday saacati tasliimu lkhaasa yacni waxa weeyaan calaamaadka qiyaamaday ka mid tahay wa ficlan waa saa lix jecladoo badata iyo adduunyadii oo nin xunuun gacanta u gasha akhyaartiiba laga ilaaliyaba waxaa ka mid a ganacsigoo faafa ganacsiga oo bata isagana faafa ilaa ninka iyo xaaskiisu ay ganacsiga isla galaan ilaa ninka iyo xaaskiisu ay ganacsiga isugu tagaan xadiid ibnu mascuud baa macnaha kutusay axmed iyo xaakim soo saareen oo nabigu sal alay wasalam saacadda wax yar waxaa ka horeeya in ay ganacsigu uu faafo xataa tushaarika almar'atu zawjaha fi tijaara ilaa ay haweentu ninkeeda kala qayb qaadato ganacsiga macnahaasi hadda soomayaan macnahaasi waa daahir waay bal haddaad imaadaan hadda suuqyo idinku idinkuma badnee laakiin meeshay suuqyada soomaalidu u badan yihiin oo nairobi haddaad timaadaan suuqa dumarka iyo ragga dumarkaaba ku badanba dembi ma aha ceebna ma aha laakiin waa calaamad markay soo baxda ku tusaysa inay qiyaamadii soo dhowday lan calaamaadka qiyaamada aan tirinayno qaarna waa waxyaalo xaaraam ah qaarna waa waxyaalo aan xaaraan ahayn oo iska bannaan laakiin badanaya tan oo kalea ka mid a arrintaasi waa arrin iyadana mulaaxad ah khaasatan hadda mujtamaca soomaaliga markaad fiiriso shaqo kaleeto oo badan oo hadda lahay ma jirto mucdamkoodu ganacsi bay galeen ganacsi bay leeyihin adduunkii kaleeto iskaba dhaaf warkiisa ganacsigaas iyo badashadiisa iyaduna waa calaamo ka mid a calaamaadka saacaddu inay soo dhowd waxaa ka mid ah oo nabigu sheegay sal alay wasalam dhulgariirka oo bata kahratu zalaazil dhulgariirkao adduunka ku bata taqriiban markaad hadda adduunka fiirisaan bil aan dhulgariir dhulk adduunka ka dhacaynin ma jirto ha kala fududaado laakiin ixsaa'iyaadka bil walba haddayna laba goor dhulgariir dhicin hal mar waa dhacaya waagii hore waa yaraan jiray laakiin waa soo siyaaday siyaadadaa dhulgariirku uu siyaadayo waxay ku tusaysaa adduunku inuu kharaabi rabo xaaladdiisa isbeddel baa ku socod waxaa ka mid a dadka wan wanaagsan inay tagaan oo dadka intiisu xumaa soo hadhaan saalixiintii baa tegaya akhyaartii baa tegaya culimmadii baa tegaya ahluddiinkii baa tegaya dadkii xuxumaa baa soo hadhaya ayagayna qiyaamada ku dul dhici doontaa siduu nabigu sheegay sal alay wasalam waxaa ka mid a irtifaacu lasaafil dadkii hooseeyey oo nolosha dadka hoose ahaa oo xuxumaa oo diindarradii akhlaaq xumadii dhaqan xumada lahaa ayaa soo sara maraya kuwii fiicnaa baa hoos maraya ayagaa madax ayagaa talinaya ayagaa dhaqaala haysta dadkii akhyaarta ahaana hoostooda ay ku nool yihiin marka nabigu sal alay wasalam innahaa sayati cala annaasi sanawaatun khadacaat sannado waxaa dadka ku imaan doono khadeecid iyo khayaano badan yusadaqu fiiha alkaadib ninkii beenalaha ahaa warkiisi waa la rumaysan wa yukadabu fiiha asaadiq ninkii runta sheegayayna waxba laga qaadan maayo wa yu'tamanu fiiha alkhaa'in khaa'inka warkiisii waa la aamini wa yukhawanu fiiha alamiin ruuxii aaminka ahaana khaa'innimaa lagu xukumi maqaayiistii oo dhan baa markay isrogto isbedeshay wa yantiqu fiiha arruwaybida bu nabi sal alay slam dadka xunxunna way hadli dadka xunxun markaasa waxay dhahdeen ruwaybidadu maxay tahay rasuul ilaahayo wuxuu yidhi assafiih yatakallamu fii amri alcaama ruux xun oo liita oo arrimaha caamkaee muslimiinta ka hadlaya arrimaha caamka ah waa siyaasi baan ahay buu leeyahay waxbuu taxliilinaya masaalix waaweyn buu ka hadlaya danuu ka hadlaya dowlad buu ka hadlaya ummad buu ka hadlaya masiirkeeduu ka hadlaya markaad u fiirsatana waxaad dhihi war kan lafihiisa uu dayacay yahay baad isdhihi war kan muxuu ka hadlay isagaaba lafihiisa dayacan reerkiisii baa dayacan ilmihiisii baa dayacan
isagii baa dayacan markaasu wuxuu ka hadlayaa arrimo caama diin xumo akhlaaq xumo dadnimo xumo kuwa noocaasoo kalea markay soo sara maraan ooay madaxa fadhiistaan dadka akhyaartiisiina hoos maraan qiyaamadii baa soo dhow bal adduunka u fiirsa adiga hadda yaa ka taliya yaa ka taliyo jooga waa un intii xumayd saas wey macna ninba ninkuu ka xumaa unbaa meesha sara tegi akhyaartii iyo dadkii kalena waa nin cararay oo waxan iyo fitankan iyo balaayan lafihiisa uga cararay iyo nin la eriyey labadaa mid waa inta xun baa marka soo saramari inta xun baa ka hadli inta xun baa danaysa inta xun baa xukunta inta xukun baa muxuu ahay talisa inta war wanaagsanna hoos bay marayaan calaamaadka qiyaamada ayuu nebigu ku daray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waqtigaa dhammaaday salaadii maqribkaa joogta waan gabagabaynaya insha allahu tacaala waxaa ka mid a dumar uu nebigu sheegay sal alay wasalam oo soo bixi doona oo maryo qaba haddana qaqaawan wax mara u eg mara magaceed leh baa jirhkooda saaran laakiin cawradii ma asturra ama maradaa khafiif oo jirhkeedii baa muuqdo hoosta gudaha ka muuqda ama ma ahe maradii baa ku dhegan markaasaa jirhkeedii muuqdaa kor ka muuqdaa ama ma ahe maradii baan jirhka wada gaadhayn oo qayb ka mid a bannaanka taalla wax mara magacle baa korkooda saaran waana qaawan yihiin kuwaasi markay soo baxaan calaamaadka qiyaamaday ka mid tahay waana maanta sida wax u yaallaan waxaa ka mid a beentoo badata iyo hubsiimada warkoo layska hubiyo oo iyadana yaraata waxaa ka mid a dumarka oo bato raggu yaraadaan tirada dumarka oo bata iyo tirada raggoo yaraata ilaa nebigu yuhi sal alay wasalam ninku uu mas-uul ka noqdo halkii nin konton dumar uu mas-uul ka noqdo konton dumar wuu qabaa macnaheedu maaha laakiin konton buu mas-uul ka yahayo qaar waa hooyooyinkii qaar waa habaryarihii qaar waa walaalihii qaar waa xaasas konton dumara baa ninkiiba mas-uulu ka noqonaya calashaani dumarkiibaa batay raggiina waa yaraadeen soo maanta sidaa uma jirto tirada dumarka adduunka iyo ragga marka laisu miisaamo intaasoo goorbay ku laba laambaya waana sii siyaadayaan waana ta nebigu sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxaa ka mid a geerida kadadaa oo badata sida kadadoo loo dhimanayo haa qalbigaa istaagay wadnahaa istaagay ruuxii oo seexday ma soo kicin diyaarad baa la dhacday hal mar buuba dhintay mowtul fajaha oo bata qiyaamada calaamaadkeeda kutus ayay ka mid tahay waxaa ka mid a dagaalka uu nebigu sheegay sal alay wasalam oo muslimiinta iyo yahuuddu ay geli doonaan aakhiru zamaanka oo geeduhu ka qayb geli doonaan kaana muqadimaadkiisii hordhiciisiibaa hadda muuqda xaaladan taagan oo muslimiinta iyo ka dhex taagan muxuu ahaay reer bani israa'iil ama yahuudda dhex taagan ayaduna waxay hordhac u tahay taqriiban dagaalkaa uu nebigu sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh uu sii sheegay kullu daalika iyo kuwo kaleetoo fara badan oo waqtiguusan saamaxaynin waxay ka mid yihiin calaamooyinku nebigu sheegay sal alay wasalam markaad aragtaan qiyaamadii waa soo dhowdahay oo qarkay saaran tahay waxaan kaga hadli doonaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala xalqadan midda ku xigta ama muxaadarada xigta waxaan kaga hadli doonaa calaamaadkaasi waa wax la arki jiray oo laakiin siyaaday zina siyaaday ribo siyaaday xaaraan siyaaday dil siyaaday laakiin waa wax la arki jiray waa calaamaadka waaweyn ee la arki jirin laakiin markay yimaadaan qiyaamadu ay dhacayso ayaan insha allahu tacaala darsiga kale ka dhigi doonaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala hada wabillahi tawfiiq wasal allahuma wasalam cala nabiyina muxamed wa cala alihi wa saxbihi wasalam